صعوبينتا قبل كيبلي ايا مانتا هول قل نظافدهت كسمي يسو قيمة زيبادو هالي شاي قبتايا مغالا غنعسيات كوچالي قبل كيبلي ساي ورالو هو دو درانسيان اني قرب تاقينيهن صعوبينتا قبل كيبلي ايا تاني امركي ودابكو كامل عمي وچالي ستوسا وقود تابيني بلشدا دعدو ينكا ايا رادات كو رابي دابكي حو غناع سو قاسي قبصدي وقهورينتي صعوبينتا نهول قل كسمي ايا شاي ان marna maanka iyo xirfada loogu shaqeynayo marna muruqa iyo xooga loogu shaqeynayo bulshada dhibaatoodu ka soo gaadhey dabkaasi waa maalintii gurmadka iyo garbistaaga shacabka dhibaatoor ka soo gaadhey suuqa magaalada ganacsiga degmada Togojaale warbaahinta gobolka Gibri waxay halkan imaantay yimaadeen inay la dareen noqdaan dadkii hantidooda iyo maalkooda ku waayay suuqa gubtay magaalada ganacsiga degmada Togojaale oo shan habeen oo xiriir ah ay warbaahinta halkan ka tabinayeen dhacdadii dabka halkan ka dhacday maanta waxay garowsadeen inay kamaradaha dhigaan oo ay dabka galaan oo ay qiiqa galaan oo ay shacabkooda la dareen noqdaan aniga oo istaagay wasaaradda warfaafinta gobolka Gibri waxaan aad ugu mahadcelinayaa warbaahinta gobolka Gibri ee maanta dareenka damqashada iyo naxariista leh gartay ee dadkooga la dareenka aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan halkan baa qodhi uga dirayaa dhamaan bulshada kala duwan ee dalka maayrada dalka iyo soo kale guud ahaan bulshada ee Soomaaliland inay ka qayb qaataan qaadanada kala duwan ee loogu deeqayo suuqani waa maalintii sanad ee aanu ku suganahay goobtani oo ah goobtu dabku ka dhacay afar cisho oo kamida waxaan ugu adeegaynay xirfadayda oo dadweynaha ku kala firiqsan daafaha caalamka ayaanu tusaynay dhibta halka ka dhacday maanta oo maalintii sanad ahna gacmahayaga ayaanu la tagnay si aanu dadkayaga inaanu la dareenahay aanu u tusno oo xashiishkii iyo alaabtii uu dabku gubay ee halkani ayaanu maanta gacantayda ku ururnay waxaan ugu baaqayaa dadka ganacsatada ah ee ku kala nool daafaha dunida sida ganacsatada waaweyn ee Soomaaliland in ay soo caawiyaan dadka walaalahooga ah ee halka hantidooda ku waayay soo caawi walaalka haddii aad u hanti haysato dhammaan warbaahinta ka hawlgasha gobolka Gibilay degmooyinka magaalada Gibilay iyo Wajale waxay halka ay ugu soo banbaxeen inay muujiyaan garab istaagga dadkooda walaalaha ee masiibada ku haybsatay ee hantidoodu ka burburtay shantii cishe ugu dambeysay had iyo habeen waxay warbaahintu soo tabinayeen dhacdooyinka dhabta ah ee halkan ka dhacay ee haddana hay saxaafada maskaxda iyo xirfadayda oo kaliya ugu ma shaqeynaynaa kamaradii waan ka niminay xoogayga iyo muruqayga ayaan ugu shaqeynaynaa inaanu bilicda iyo nadaafada iyo suuqo dib loo hagaajinayo aanu ka qayb qaadano waxa kale oo aanu halkan ka cadeynaynaa dhammaan warbaahintu inay halkan tabarucaadka loogu talagalayo dadka in lagu xooleeyo in aniguna inkastoo ogtiin in saxaafadu aanay lacag lahayn ee magac leedahay haddana waxaanu iska soo ururin doonaa dhaqaale aanu ka qayb gelino dadka xoolaynta lagu sameynayo waxaanu ganacsatada kale ee reer Soomaaliland ee waaweyn iyo ummada Islaamka ka codsanayna in iyaguna dadka soo caawiyaan oo ganacsigoodii loo bilaabo maanta anagoo ka kooban dhammaan baahda warbaahinta gobolka Gibilay waxaanu maanta oo ah maalintii sanad ee ka soo wareegtay suuq ganacsiyeedkii gubtay ee magaalada Wajale aanu ka fulinay hawlgal aanu kala qayb qaadanayno walaalahayaga bartan dhibaatooyinka ku soo gaadhay oo aanu gacantayada ula tagnay iyadoo habeenkii dabku dhacay intii ka dambeysay aanu warbaahin ahaan ku tabinaynay hawlahayaga maanta gacanta ayaan ula nimnay halkan umaanaan iman inaan waridi ka soo tabino balse waxaan u nimnay inaan baaq u dirno ganacsatada shirkadaha iyo waliba qurba joogta Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inay garab joogsadaan walaalahooda ganacsadaha iyo asha ah ee ay ku hanti waayay halkan aynu ku suganahay si aanu murugada iyo dhibta ula qaybsano ganacsatadii halkani wax hantida badan kaga baabaday waxaanu haddana warbaahintii gobolka nahay aanu gacmaha ula tagnay ama aan nadiifinay maxay dabkii ama khasaarihii ka dhashay goobtani annagoo hadhaagii alaabtii dabku ka dhashaytana gacmahaygan ku nadiifinay tallaabadani ee warbaahinta gobolka Gibilay ee Gibil ay maanta qaaday islamarkaasina ay gurmadka ku sameynayso waxay farriin u tahay qaybaha kala duwan ee Soomaaliland haddii ay tahay mas-uuliyiin haddii ay tahay xukuumad iyo haddii ay tahay dadka kale ee reer Soomaaliland taas oo lagu gurmanayo dadkani iyagu hantidoodi ku waayay magaalada ganacsiga Soomaaliland ee Wajale sidoo kale arrinkani waxa uu farriin u yahay warbaahinta kala duwan ee Soomaalida gaar ahaan kuwa Soomaaliland halkan afar maalmood oo dambeeyay waxaanu ka hawlanay tabinta muqaaladii dadka dhibaatooyinka soo gaadhay dabka maantana anaga ayaa gacantida ku gurana waxaan baaq u dirayaa bulshada u soo adeeg doonata degmada Togojaale waxaan leeyahay magaalada Wajale mi wada guban ee ganacsigu uu shaqeynaya sidoo kale waxaan leeyahay ganacsada reer Wajale waad arkaysaan dhibaatada ka jirta degmada Togojaale walaalihii soo caawiya sidoo kale waxaad isku daydaan inaad keensataan dadimis u gaara degmada Togojaale si hadii xaaladan oo kale ay dhacdo loo u caawin karo dadimiska kale yaala aad baan u mahadsantahay haddaanu nahay warbaahinta gobolka Gibilay xirfadayada
xoogayaga iyo sidoo kale maalkayaga waxaan la barbartaagnay lana dareenahay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii xognaa ka kacay suuqa weyn ee degmada Togojaan aniga maanta farxaan ahaan madama nahay wakiilka Soolje ee gobolka Gabeley farxad weyn ay ii sameeyaysaa warbaahintii Gabeley oo bulshadoodi la dareena fariinna waxay u tahay warbaahinta kale ee dalka inay qayb muhiim ah ka qaataan dabka kala duwan ee ka kacay suuqyadeena suuqanina warbaahintu waxay ku lahayd door muhiim ah baahinteedii maanta oo ay xirfadoodii iyo kamaradahoodii soo dhigeen waxay la qaadanayaan oo ay waqtigooda u soo horeen si bulshadii halkani hawsha ama ku tabaalowday ay kala ururiyaan qashinka iyo hawshaasi ugu dambeyn maamulka degmada Wajale ayaa saxafiyinta gobolka Gabeel uga mahadceliye sida nafhurka ah ee dadkooda ay ugu adeegeen aad iyo aad baad idinku saxafad ahaan sida aad isku xilqaanteen ayaa anaga aad noogu filan runtii oo dareen gaar ah iyo noo muujinaysa anagu noo muujinaysa iyo niyad samaan wadaniyad fiican ayaad muujiseen dadkiina marka ay dhibaatadu jirto agistaaga aad agistaagteen runtii anagoo maamulkiya aad iyo aad baan u daneysanahay waana abaal ay dadkiina iyo maamulka degmada Togojaan idin hayaan waxaynu hore u naqaanay saxaafadda oo warka leelisa oo u baahisa dhammaan daafaha dunida waxay maanta ku darsadeen in ay qashinkii guraan nadiifiyaan walaalahood barbar galaan shaqeynayo oo shaqadii ay qabanayeen taageero fiican u muujiyaan waxaynu naqaanay saxaafadda oo daadihinaysa dhibaatada ka dhacday suuqa weyn ee magaalada Togojaale si ay ummada ugu gudbiyaan oo ay u dareensiiyaan khasaaru laxaadka iyo baaxadda uu leeyahay waxay maanta ku darsadeen taakulo ay taakuleynayaan walaalahooga shaqeynaya ee leh qaybaha ammaanka qaybaha darawallada cagafyada wada qaybaha kale ee qashinka xaadhaya in ay taakulo la barbar joogsadaan caawimo ah oo ay jal iyo wixii kale ee ay awoodayaan ay ku taraan waxaan leenahay bahda saxaafadda waxaad maanta qabateen oo aad muujiseen walaaltinimo iyo taageero iyo niyad wanaag taariikhdu qori doonto mustaqbalka haddii laydinku yaqaanay inaad war fidisaan oo aad kamarad sidataan maanta kamaradihii way dhigeen maanta waxay u diyaar gareebeen oo u dhididen sidii ay taakulada nadiifinta ah iyo samata bixinta suuqa gubtay ee weyn ay qayb uga noqon lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen waxaanu leenahay waxaad ka soo dhexbaxdeen bahdiinnii kale saxaafadda oo maanta aad dheer tihiin arintaa mucjisada ah ee aad la timaadeen waana mid taariikh qori doonto xamse xayid horkalanta afka soomaaliga CBA TV masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121